runtii waxaanu wanaagsan dawadayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenkani caawa qodobada warkayga u dorkoranna waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa maanta ku duubay munaasabadda dhagaxdhiga mashruuca dhismaha 840 guri oo laga hirgelinayo degmada beebele gaar ahaan bikatre wararka caalamkana bariga dhexe waxaa isoo taraya isku xurmaadyada u dhexeeya dhalinta falastiiniyiinta iyo ciidamada israa'iil bismi illaahi raxmaan raxiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gelle ayaa waxa uu maanta u dhigay dhagaxii koowaad ee mashruuca dhismaha 840 guri oo laga dhisi doono degmada belbela gaar ahaan bikatres faadumo saalax ayaanu haysa faallada warkaasi إسماعيل عمر قيلو مشوينغا madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gelle ayaa maanta gudoomiyey munaasabadda dhagax dhiga xaafadda bikatres oo laga dhisayo guryo dhan 840 guri waxaana guryahani loogu talagalay in laga dhiso dabaqado dhan 240 dabaqadood oo guud ahaan marka laysku geeyo ay dhan yihiin 840 guri oo gurigiiba laga dhisayo 200 oo seexad ah iyo qolka saloonka iyo qaybaha kale gedisan ee guryaha laga helo waxaana goobtaasi kolkii uu soo gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gelle oo ay wehelisay marwada koowaad ee dalka marwa khadra maxamuud xayd waxaa si diiran oo kal iyo laab ah ugu soo dhaweeyey dadweyne aad u tiro badan ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed wasiirka deegaanka iyo guriyeynta mudane muuse maxamed axmed wasiiradda u qaabilsan guriyeynta marwa aamina cabdi aadan iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira rayid iyo militari munaasabadaasi waxaa u joogay xubnaha xukuumadda xildhibaanada golaha baarlamaanka ugu horeeya gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumad iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira rayb iyo militari mashruucani baaxadda leh ayay maalgelisay sanduuqa hore umarka ee dalka sacuudiga waxaana dhismaheega faraha ku haya wasaaradda guriyeynta oo xil saartay shirkadda iskaashiga ee sacuudiga iyo mauritaniya waxaana lacagta ku baxaysa ay dhan tahay $30 milyan oo dollarka maraykanka oo ay maalgelisay sanduuqa hore umarka ee dalkaasi sacuudiga mashruucani ayaa isagu qayb ka ah ka jawaabidda baahida guryo bulsho si ay uga faa'iidaystaan shacabweynaha reer jabuuti waxaana xusid mudan in madaxweynaha jamhuuriyadda uu sanadkani cusub ee 2018 uu ku ballan qaaday in sanadkan uu noqonayo sanadka guriyeynta sidaasi awgeed xukuumaddu waxa ay meel marisay ka jawaabidda baahiyowga bulsho ee ku aadan xagga dhismayowga oo haddan oo mashruucani uu qayb ka yahay mashaariicda ka jawaabidda baahida guryo bulsho ee dalkeena ka hana qaaday agaasimaha howlgallada sanduuqa sacuudiga oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in ay maalgeliyaan dhismaha guryahaasi si ay u garab galaan dadaalka xukuumadda jabuuti ee ku wajahan helidda guryo bulsho ciise ibraahim ayaana soo turjumay hadalladii agaasimaha sanduuqa bidaayatan awad an curud can sacaadati alghaamira waxaan jeclahay marka hore in farxaddayda halkan ka muujiyo oo inii sheego in sanduuqa horumarinta sacuudiga diyaar ay u tahay garabgalka howlaha bulsho ee loogu talagalay sida maanta oo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele uu dhagaxa dhigay dhismaha bulsho waxaan filanaynaa in mashruucani uu gacan ka geysan doono barnaamijka guriyeynta kana jawaabo baahida loo qabo guryaha taas oo kor u qaadi doonta xaaladda nololeed ee dadka hayntoodu hoosayso ee caasimadda ku nool
صندوق هرمارينتا سعودية أيا مشروع عن كمال جليسي لعقدن صدن مليون أو دولار طلابات النواحي كمارك فرصة تاجرات الدنعة هرمارينتا أي حكومة سعودية هرمود كيهاي بقر كسعودية وقد تلقى لنا حكومة جابوتي iskaashiga labada dal ayaa dardar geliyay in sanduuqa horumarinta Saudiga ay ka qayb qaadato kor u qaadida tayada bulshada dhaqaale waxaan buugaadinaya dadaalka joogtada ah ee xukuumadda Djibouti ay dadkeeda ugu jirto si noloshooda ay kor ugu qaado waxa xusid mudan in muddo 73 sano sanduuqa horumarinta Saudiga uu la wadaago xiriir wada shaqeyn buuxda dawladda Djibouti waqtiyadaasi oo maalgelin ku sameeyay dhowr mashruuc oo ka mid yahay qodida ceelasha dhismaha wadooyinka caafimaadka iyo garoomaha ciyaaraha oo ay ku baxday lacag dhan 245 milyan oo dollar ah wasiirada qaabilsan guriyeynta Marwa Amina Cabdi Aadan oo iyaduna munaasabadaasi khudbad ka jeedisay ayaa waxa ay ka warantay ahamiyadda mashruucani waxaan baarsanahay Maka Cabdi ayaa noo soo turjuntay hadladii wasiirada L'accès à un logement décent pour chaque citoyen est une priorité pour son excellence monsieur le président de la République. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Umar Geelay ayaa waxa uu siiyay mudnaanta koobaad beetri helitaanka hooy ay ku dirsadaan bulshada dalkeena waxayna sheegtay in madaxweynuhu uu door biday in sanadkan uu noqdo mid lagu xoojinayo oo ku dhisan siyaasadda guriyeynta waxaan ku faraxsanahay munaasabadan lagu dhaqaajinayo dhismaha guriyo bulsho oo fursad gaar ah u ah bulshadeena iyo waaxda guriyeynta ee dalkeena si qof walba uu helo hooy taas oo lagu gaarayo ujeedooyinka waara ee dhan ee dib boqoliya fartan oo guri oo xukuumadu ay qaaday talaabo hawleed oo adag oo ku wajahan dhismaha mashruucan iyo dib habeyntiisa dheer xukuumadu waxay sidoo kale ku guda jirtaa hawlaha dhameystirka guriyo bulsho oo dhan iyaguna 504 hooy halka 206 guri loogu talagalay ciidanka ilaalada jamhuuriga iyo ciidanka jandarmeriga iyo 204 kalena ay qayb ka yihiin mashruuca biin ay maalgelisay oo lagu guda jiro dhismahooga hawlahaasi oo dhan ee aan kasoo dhawaajiyay ayaa waxa ay ku tiirsan yihiin dadaalada xukuumadda ee magaalinta dalkeena iyo ka jawaabida baahida hooy hadii aan idin soo bandhigo qorshaha mashruucani waxa uu ka kooban yahay 804 guri oo u kala baxaya 204 dhismooyin oo midkiiba ka kooban yahay 4 dabaq guri walbana waxa uu ka kooban yahay 5 maqsin oo u kala baxaya adeegyada guri uu leeyahay waxaan intaas raacsan si teegan cusub ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu maanta dhagax dhigay in wadooyin laga saari doono goobaha baabuur tala dhigto goobo ciyaaro iyo nasasho waxaan u mahadcelinayaa sanduuqa Saudiga ee horumarka ee goobjooga u yahay Fuzi agaasimaha hawlgallada sanduuqaasi oo meel geliyay mashruucani oo lacag dhan ay ku baxayso in ka badan 70 milyan oo dollarka Mareykanka oo ka dhigay oo ka dhigan mashruuci ugu horeeyay ee aan ka dhignayn aan dhahdo mashruuci ugu horeeyay ee uu meel geliyo sanduuqaasi ee dawladda aan walaalkan nahay Saudi Arabia iyadoo aynu ku guda jirno mashruuc kale oo qalinka aanu ku duugnay oo iyaguna dhismo guri wasiirka hooyiga magaalinta iyo deegaanka mudane Muuse Maxamed Axmed oo khudbad ka jeediyay munaasabadaasi dhagax dhiga mashruuca dhismaha 804 guri ayaa waxa uu sheegay in ay qayb ka tahay dadaalka xukuumadda ee dhismaha guriyo bulsho waxa sidoo kale uu sheegay in ay sharaf iyo farxad u tahay in maanta uu ka qayb galo munaasabadan ee dhagax dhiga mashruuca dhismaha 804 kaasi guri waxaana uu intaas ku daray in mashruucani uu yahay mid ka sumaxay siyaasada toosan ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelay oo mashruucda guriyeynta awlawiyada koobaad siiyay sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in mashruucani uu maalgelinayo sanduuqa horumarineed ee Saudiga waxaana ay ka turjumaysaa buuxa iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal ee walaalka iyo saaxiibka intaba ah madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelay oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu mahadnaq ballaaran u celiyay boqortooyada Saudi Arabia sida mar waliba ay u taageerto mashaariicda horumarineed ee jamhuuriyadda Djibouti ee dhinaca guriyeynta gaar ahaan sanduuqa Saudiga Khadir Cabdullaahi ayaa noo turjumay hadaladii madaxweynaha akhwani wa akhawati innahu liman lamin dawa'i sururi an urahhiba bikum jami'an farxad gaar ah ayay ii tahay in maanta dhagax ugu horeeyay aan dhigno mashruuca dhismaha guriyo bulsho waxaan jeclahay in aan soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyo dhammaan waftiga ballaaran ee ka socda sanduuqa horumarinta boqortooyada Saudiga gaar ahaan injineer Yusuf Albazam oo aan uga mahadcelinayo taageerida mashaariicaha dhismo guriyo bulsho iyo mashaariicaha kale ee horumarineed
مشروعا مهم كه و حاکمش اسکاشی و حواد قبسی کتیر سنه وداگان تدوینه ریز جبوتی و لاله بقرتوی د سعودیه و حنوی حمید فاید و حقوال و گفندیه برشد اینا و حسید نبا حالا موقع دینه اینا صورت نمودد دو مشارعات اسم گروی برشو و آن وقت تلاگلای اینا انکه جواب نباید جرتا سیدا آن صورت شگه با سنت کبیلوگیسی سنت کلا بکن یسید دیو تمنکا و حوهانه یا سنت کجوریه و حین حقوق سارنا سيدي عينو إسلاحين قرية بلشو أو كوهابون بلشة دينا قيبه هيغا كالدوان كارهان قويسسكو هين تودوا يهوشيسو مشروعاني وحا اوكا كوباية هيد اسمها سيديد بقول يا فرطن قرية كمان اكانا يو اوكاليا كان بلسو حجرا مشاريع عقلو وباحدلي ودسم قرية بلشو ودوان او دكا قادي دونو سيينو غجوا منو سيدابا قرية حميدة يو قرية لانتا hirgelinta mashruucan waxa uu qayb ka noqonayaa dadaalka xukuumadda ugu jirto magaalinta degmada Balbala ma aha markii ugu horeysay ee sanduuqa horumarinta ee Saudiga uu ka hirgeliyo mashruuc noocan ah Djibouti mana noqonayso kii ugu dambeeyay hase yeeshee waxa xilligan aynu qalinka ku duuganayna mashruuc badan oo la mid ah kan oo kale oo bulshadeena u horseedaya horumar iyo barwaaqo waxaan eebaha wadare ka baryayaa من وسيات كيو حديد كوالال تنمو يسكاشيغ سوكيي اي وداغان اللبادة الدل يلبادة ومدود اي جمهورية دا جبوتية بقرطوية دا سعوديغا غانيغو اوكوها اللي يمقع ددوينها الرير جبوتي وحان مهد كل يلابا هلكن وجيدين ايا بقرطوية دا سعوديغا صندوق هرمارين تي سعوديغا يوليبا انجنير يوسف البزام يوفتغو هرقع ايو تاقرة دا هكر لانيد اي لقرب جوغان جمهورية دا جبوتي وشكرا السلام عليكم ورحمة الله مدحوينا جمهورية ده مدن إسماعيل المرقيلي وهذا الكيسيسي وطاية وحاو كور رمي قيمها لسمها لمشروع وحنبارسين هاي ددوين أريج متوحان أور ولا ليال ددوينها هل كان السبيمي رقية دمر وحان إذن كو سلام الناس سلامت إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان هل كانون من نمانتا مقالينتا بالبلويين وحوي إن سديت بقول يا فرتن جوري هل كان لقدر سيدونه إن شاء الله أي كوحي جدونان كوك لنا أي كوحي جدونان وح أن كوس عناي وحوي ين إن أن كبدل نوجي مجال دين إن أن كجوابنا باهيد دتكين إن أن أسود وينو إن أي نلول كرامة أي كون نولادان این گریه ای که نولان کردن آنو سودوین، این آن لعنتی سویرینو، اما آن اوجی نو این ای که بهین کردن، اسکا بهین کردن یکو آنن، یعنی آنن دیباتوین دقلی این هلن، اما وحی ای هل یعنی دخل اساقلا ربع وحک بدن آنی کو بهین کردن گریه، یان اقرشینه، وح آن لینه ای این دقاله ضد إنه دقاله سكوب عي وحلقو قرته كل كي جريه السعودان دسمه السعودوي ما لنتي دويدين دلني يرى الله اللي وح أن لك كل ما دلني يرى شو ما ربعنا هلا وح نري ورد وح أد أدي ديسان أما أد أقرب مريسان إن أد شقاب كهشان إن دسمها أنا قرن ماي محيلي اسمه وحويان ان صناعد اما ورشده انا دمانوي انت ودتكم نول يهي ودلان ايو وحا شاقه سعطوي نيك شاقه دا يقان اي شومير ما نقضب اولي جينا هدون داد وحودي سين اساقا واحد ساني اساقا دلية اساقا اوباهن اساقا تنميه دا اما هر امركوا وحوكا ايمان ايهي وحويان قريقا iya dismiis sida darajad anagu dadaalkeenna waan wadeena dadkeenuna waxaan jecelnahay inay arrinkaas dib ugu soo jeestaan oo magaaleynta runta aan si aan u sameyno kharash goori ay leedahay ina dela la fursado wey nin walba meesha uu doonayo inuu jingad saarto lama doonayo in meeshi loogu talay gurinaan guri laga dhigo مشي وضع الله تلاقي وضع النقطة مشي الله تلاقي مسجد ومسجد نقطة ده قرشها يوم ودرس كوحو كوحو ليه سيد الله
قرشين أيو أما نلاش وحيو بهن تاي إلا فليوي وحن إلهي كبرينا إنه ونعوسي ونعمة داسي دولة دولالي هنا سعودي عربية يبقر كيغا وحن أسو جيدين إنا مهد نقبل لنا ما أنت أقومه الرئيسو أقومنا دم بيسبان لي وحن جعلنا هنا أي قرطان إنا أنا قونا قرب تاقن هاي في السراء والضراء لبضوا أدي الله إلى هذا دلكين هانو ولادو ولا نمد سعودي اي جيبوتي هانو ولادان والسلام عليكم ورحمه الله انت سيكدي مدحوينه جمهوريه مدن اسماعيل عمر جيلي ايا سي رسميه ودغ دغخي كوباد مشروع دسمها 840 غري مشروع سي وها لوو تلغلي كجواب عليدا باهيها غريو لان وحنا دسمها غريها سي كلمان اديغه كلا دوون way kamid yihiin dhismaha xaruun horumarin bulsho garoon ciyaareed dugsi waxbarasho xaruun caafimaad iyo dhismaha wadooyin ka qayb qaata magaalooyinka galbeedka degmada Balbala gaar ahaan deegaankaasi dhismaha guryahani waxa maalgelinaya sanduuqa hore oo marka Saudiya waxana gacanta ku haysa wasaaradda hooyiga iyo wasaaradda qaabilsan guriyeynta intaas kadib waxaynu wareysi la yeelanay wasiirka hooyiga iyo magaalinta iyo wasiirada qaabilsan guriyaha waxana labadooduba ay ka warrameen qiimaha barnaamijkani iyo kuwa soo socda ee ku saabsan dhismaha guriye bulsho waxaan hadaladoodi kamid ah horta maanta waxaan u joognaa xafladda dhagax dhiga 840 guri ee sanduuqa Saudiga ee horumarka uu finance gareynayo marka kan ugu horeeyo gumana dambeynayo sidaan kelmadahan ku sheegnay sidoo madaxweynuhu sheegay xafladan madaxweynaha shakhsiyan wuxuu uga qayb galay sanadkan wuxuu yiri sanadka 2018 inuu noqdo sanadka guriyeynta marka siyaasad ayaa loo qeexay in nin kasto muwaadin ah inuu guri helo oo iyay dawladdu ku shaqeynaysa hadda wali maynu gaadhin heerkii aan rabnay ilaano inta guriyada dalbanaysa iyo intaan wali aan dhisayno isma gaadhin laakiin waxaan isku daynaa inaan isleekaysino dhalinyarta u badan waxa ka faa'iideysanaya guriyada marka meeshan aan joogno sidaad u arkaysiin dhowr mashaariic ayaa ka hawlgalay midigtaydi waxaad arkaysiin bandarado dhaadheer oo la yiraahdo 540 guri halka horena waxaa jira guriyo ay piinka ama barnaamijka maalgelinta barnaamijka wadaniga ee maalgelinta la yiraahdo ee dawladda carabta qaarkood ay ka qayb galeen intaas oo dhan waxaa looga jeedaa nin kaste inuu guri helo marka guri ku haboon inuu helo nin muwaadin oo reer Jabuuti siduu waddankiisii u dareemo waddanimadiisii u dhanaysiiyo inuu ku tolmaado waddankiisa sanadadan dambe waxaan dareenay in baahida guriyeynta ay aad iyo aad maxay u badan tahay marka waxa ku jeexeen barnaamijkan hordhac wuxuu yahay barnaamij badan oo soo socda oo guriyo lagu dhisi doono ay dawladdu xil saartay inay xoojiso siyaasadeeda guriyeynta sanad Oktoobar 2019kii madaxweynuhu wuxuu sameeyay wasaarad u gaar ah oo takhasuska guriyeynta marka tan iyo maalintaasii waxaan ku hawl jirnaa sidii aan guriyo marka la dhisayo waa kharash marka waxa ugu horeeya marka dhulkii la diyaariyo in kharashkii la soo helo lagu hawl galayay imika maanta kharash mashruucan waxa bixiyay kharashkiisa dawladda Saudiga $30 million weeyaan waxa ku xiga halka ka bilaabmi doona mashruuc kale oo ay fan garin doonaan fadaaska sanduuqa carabta oo iyaguna 500 guri dhagax dhigooda hadduu ilaahay raado bisha dambe aan sameyn doono waxa kale ku xiga Saudiga kun kale oo aqal uu noo maalgelin doono meel Balbala uu ka mid ah marka dawladduna sidaad ogtiin siyaasadeeda guriyeynta way xoojisay sanadadan u dambeysa madaxweynuhu wuxuu sameeyay foundation oo takhasusan inuu dadka baahida ay baahidoodu ay aad u badan tahay in awoodi kareen inay aqal iska bixiyaan oo isagu kugu deeqo inuu caawiyo oo aqal u dhiso waadigaan arkay oo maalintii horeysay waxa la siiyay ilaa 500 guri ilaa 500 qoys ba maftiixdii la siiyay waxa barbar socda tahay oo kale jagooyinka la diyaarinayo waayo qaar ba u baahan guri in la dhiso guriga diyaar gala dadka kalena waxa laga waxa loo diyaarinayaa jagooyinkii waxaa la socda marka mashruuc kastaba dariiqyadii
meelihii lagu ciyaarayay iskuulladii dhaqtaradii wax alla wixii ay u baahantahay magaalooyin marka magaalo laga joogo waxay leedahay qawaaniin badan sidii qawaaniinta loo buuxin lahaa ayuu mashruuc kastaba ku takhasusan yahay munaasibada dhagaxdhiga mashruucaasi dhismaha 840 guri waxaa haddaba xoogaa iyadu ka faallan doontaa wariyihii maxamed cabdi oo isti jooga igula sugan hadba maadsantay maxamed munaasibadaasi dhagaxdhiga ee madaxweynaha jamhuuriyadda ay ku helinaysay munaasibadaasi marwada koowaad ee dalka marwa khadra maxamuud xayid ayaa waxa uu ahaa isagu ama ay ka qabsoontay mid xaafada bekatrays ee degmada balbala oo ahaa mashruuc weyn oo ka mid ahaa siyaasadda ballaarinta dhismaha oo hooy ee dalka ee hormoodka ka yimid madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Gelle madaxweynaha ayaa isagu maanta dhagax ugu horeeyay dhigay mashruucaasi oo sanadkan isagu cusub ee door biday inuu noqdo mid qayb weyn ka qaadanaya xoojinta dadaalka ee u helida dhamaan muwaadiniinta dalka hooy amba guri u gaara waxaan u yahay mashruucan mid dhan 840 guri oo sanduuqa horumarka ee Saudiigu maalgelinayo iyadoo ay gacanta ku haysana wasaaradda guriyeynta ee dalka hooyga iyo guriyeynta intaba waana siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Gelle ee guriyeynta oo ka dhashay mashruucan ballaaran si looga jawaabo amba loo daboolo baahida guri ee dalkeena talaabadan ayaa waxay saameyn xoog leh ku yeelan doontaa maxamedo horodhiga iyo hagaajinta nolosha dadweynaha iyo ka shaqeynta horumarka magaalinta ee dalkeena ee dhamaan caasimada taasina waxay qayb ka tahay ujeedinka waara ee madaxweynaha jamhuuriyadda in uu muwaadin kasta uu helo guri taasina ay tahay mudnaanta koowaad ee sanadkan cusub ee 2018 si markaasi dadweynuhu ay gurigaasi ugu helaan iyagu sidoo kale qiimo jaban waxa barbar socda mashruucaasi ambaanida hadda mashruucaas waxa uu kala baxayaa qaybo kala duwan oo 240 dhismayo ah iyo oo midkiiba uu ka kooban yahay 4 dabaq gurigan walbana waxa uu ka kooban yahay guri walba waxa uu ka kooban yahay dhaadhe 5 maqsin oo uu kala baxay adeegyada guri ee markaasii uu baahay gurigaasi waxaan intaas raacsan si teegan cusub madaxweynuhu maanta uu dhagax dhigay goobo markaasii baabuurta loo dhigi doono maxamedo sidoo kale goobo ay dadku ku nastaan iyo goobo sidoo kale ciyaarood iyo sidii hore u soo sheegtay masjid iyo xarun caafimaad intaba way ka heleen maasanid mako hadii aanu ku sii socono qaybaha kale ee warkiga caawa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qadir Kamil Maxamed ayaa xafiiskiisa ku qabalay wadfi ballaaran oo warkacayo wasiirka gaadiidka ee Saudiiga Dr. Nabil bin Muhammad Al Amoudi kulankaasi ayaa waxa uu joogay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane Maxamed Cabdul Qadir xogeyaha guud ee ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Nagib Cabdullah Kamil danjiraha Jabuuti u fadhiya boqortooyada Saudi Arabia Diyadin Saciid Bamakhrama iyo gudoomiyaha marsuuinka iyo goobaha ka xagan cashuuraadka mudane Abubakar Umar Xadiib ra'iisul wasaaraha ayaa ugu horeynba soo dhawayn wanaagsan u rajeeyay wafdiga Saudiga wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in xiriirka labada wadan uu yahay mid taariikhi ah oo xoogan isla mar ahaantaana marba marka si dambeeya si xogeysanaya waxa uu ka iftiimiyay mashaariicda kala duwan ee uu ka hawlan yahay ay ku hawlan tahay dhahda boqortooyada Saudi Arabia oo kuwaas oo ah buuri kuwo ka qayb qaadanaya hore u marinta dhaqaalaha dalka ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in waaxda gaadiidka ee aragtida ambasaadanka 2015 ee dalkeena ay u qorsheysan tahay xoojinta xiriirka logistiga gobolka hore u dhiga adeegyada gaadiidka badda iyo hawada iyo waliba degada cusub ee dalka oo dhan wafdiga ayaa ra'iisul wasaaraha uga mahadceliyay soo dhaweynta diiran ee uu fidiyay waxaana carabka ku adkeeyeen in xiriirka labada dal uu yahay mid adag oo taariikhi iyo soo jireen ah waxaana ay uga mahadceliyeen mas-uuliyiinta Jabuuti taageerada ay u muujiyaan waddankooda waxaana ay tilmaameen in ay tixraaci doonaan habka hore u marinta waaxda gaadiidka dalka waxa uu xusay fikrado waxa sidoo kale ay isla soo qaadeen fikrado istaraatiiji ah oo ganacsi sida xiriirka Jabuuti iyo Jidda iyo sidoo kale isku xirka abada guud ahaan kulankaasi waxa uu ahaa fursad ay isdaafsadeen aragtida iyo ka wada hadalka ku wajahan si xoojinta xiriirka iskaashi u dhaxay labada dal ee waaxda gaadiidka wakiilada wadamada ka hooseeya saxaraaga ee qaybta ka barnaamijka isdhaafsanka ee wajahdooyinka horumarka waara ee qaramada midoobay ayaa shir 3 maalmood maanta uga furmay jamhuuriyadda Jabuuti kaasoo ay hormuud ka tahay geedka hanti dhowrka jamhuuriyadda Jabuuti Fadma Cadaawe ayaa noo haysa faallada warkaasi
koox ka socota wadamada ka hooseeya saxarada oo qayb ka ah barnaamijka guddiga maaraynta maaliyadda heerka gobol ee qaramada midoobay ayaa maanta hoteelka Sheraton isugu yimid kulan. Kulankaasi waa mid laga jawaabayo horumarka waara. Siday naga soo xigtay geedka hantida dhowrka Djibouti, hawlaha kulankani ayaa si socon doona muddo 3 maalmood, waxaana uu qayb u ka yahay barnaamijka maaraynta iyo la socodka maaliyadda waaxyaha dawliga iyo ka qaybgalkooga horumarka waara ee sanadka 2030ka. Ujeedada ayaa ah in la wanaajiyo farsamooyinka xagga maaraynta maaliyadda dawliga ee wadamada qaybta ka ah guddiga maaliyadda wadamada ka hooseeya saxarada. Kulankan waa mid uu gudoominayo wasiirka garsoorka ayaa sheegay in kulankani uu yahay kii ugu horeeyay ee dalka lagu qabto, waxaana horseedayaa buu sheeg kulamo noocaasi oo kale oo laga arinsanayo xagga maaraynta maaliyadda dawliga ah. Wasiirka ayaa sheegay in wanaajinta maamul wanaagu uu horseedo ama qaybliba wax uga qaato xagga horumarka waara. Sidaas daraadeed waxaa laga maarmaan ah buu sheegay, sidaas daraadeed waxaa loo baahan yahay buu sheegay in hay'adaha ka shaqeysa maaraynta maaliyadda dawliga ay qayb libaaxay ka geystaan ama ay adkeeyaan ba horo dhiga maamul wanaaga iyo wax wada qabsigooga. Intaba geedka hanti dhowrka Djibouti ayaa isagu qayb libaax ka qaata buu sheegay xagga maaraynta iyo la socodka maaliyadda dawliga. Wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumin Axmed Xasan ayaa waxay maalinkii isniintii ku gudoomisay rugta maamul goboleedka gobolka Ubuq munaasabad qaybin qalab loogu talagalay laba urur oo iyagu ka faa'iideystay mashruuca madax banaanida haweenka iyo xoojinta bulshooyinka. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb qaatay prefect-ka gobolka Ubuq Xasan Daabale Axmed iyo gudoomiyaha maamul goboleedka gobolkaasi Ubuq Maxamed Xamed Ismaaciil iyo ururada haweenka ee gobolkaasi. Kolkii wasiirada haweenka iyo qoysku ay soo gaadhay halkaas ayaa waxaa si diiran u heersare u soo dhaweeyay dadweyne aad u tiro badan oo ku sugay rugta maamul goboleedka. Wasiirada ayaa intaas kadib salaan guud u fidisay dhammaan dadweynihii soo dhaweyntaasi diirnaad u diyaarshay. Intaas kadib wasiirada ayaa kulan la qaatay dadkii gaar ahaan haweenka ka faa'iideystay mashruucaasi oo mahad gaar ah u celiyay sida ay uga taakuleysay mashruucaasi ururada haweenka iyo sida ay ugu deeqday qalabkaasi ay soo gaarsiisay oo sheegeen in ay ku amal fali doonaan isla mar ahaantaana ay u noqon doono mid kor u qaadaya nolol maalmeedkooga. Prefect-ka gobolka Ubuq iyo gudoomiyaha maamul goboleedka oo halkaas ka hadlay ayaa waxay ugu horeyn u mahadceliyeen wasiirada haweenka iyo qoyska, waxaana ay ku booriyeen ururada ka faa'iideystay mashruucaasi in dadaalkooga ay la yimaadaan si ay madax banaani ay u gaadhaan. Waxay sheegeen oo kale inta uu barka ay qaateen uu yahay mid ah inay ku camal falaan si qalabkaasi loo siiyey ay sida ugu habboon uga hawlgalaan isla mar ahaantaana ay u gaadhaan sahankooda oo madax banaanina ay qaataan. Prefect-ka gobolka Ubuqna halkaas ka hadlay ayaa waxa uu ugu horeeyay bamahad gaar ah u soo celiyay wasiirada haweenka iyo qoyska, waxaana intaas kadib uu ku booriyay dhammaan ururada haweenka iyagu ugu horeeyay tobabarka la siiyay kadibna loo qaybshay qalabkaasi in sideedii ay u amal falaan qalabkaasi isla mar ahaantaana ay ku gaaraan madax banaanidooda. Gistida wasiirada haweenka oo iyaduna halkaasii ka hadashay ayaa waxa ay hoosta ka xariiqday qaybaha kala duwan ee mashruucaasi uu ka kooban yahay, kaasoo ugu horeyn baa sheegtay in la sameeyay tiro koobka ururada iyadoo kadibna toobar loo fidiyay ururada si haweenka, waxaana intaasi kadib maanta gudoonsiinay bay tiri qalabkii ay u baahnaayeen ee ay ku hawlgeliyeen. Waxaana ay sheegtay oo kale in mar waliba ay ku dadaali doonto mashaariicda suuragelinaya madax banaanida haweenka meel kasto ay joogaan. Iyadoo hormuud ka yahay wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka Mudane Xamdu Maxamed Aramis ayaa waxaa la soo gabagabeeyay aqoon kursiga Arash Wadaarsiga ee u dhaxeeya waaxyaha ay khusayso ballaarinta maamulka iyo xubnaha shabakada magaalooyinka iyo maamul deegaanka Afrika. Aqoon kursigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda qaabilsan ballaarinta maamulka iyo maayarka magaalada madaxda Marwo Fatuma Cawaale Cusmaan, xubnaha guddiga fulinta gobolada dalka gudihiisa iyo degmooyinka magaalada madaxda. Ka qaybgalka aqoon
kororsigan iyo xubnaha shabakada magaalooyinka ee maamul deegaanka Afrika ayaa waxa wajidada ka dambeysay ahayd sidii loo ballaarin lahaa xiriirka waaxyaha ka hawlgala ballaarinta maamulka ee qaarada Afrika. Agaasimka dabagalka iyo hantida ayaa maanta shir la yeeshay agaasimka cashuuraadka iyo qasnajiga qaran si ay ugu qaybiyaan waraaqaha lagu qoray warbixinada ku saabsan hantida ay leeyihiin mas'uuliyiinta kala duwan ee dawladda. Waxaa tan ay la xiriirtaa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo waliba hor u marinta maamul wanaaga. Shirkaasi ayaa waxaa gudoomiyay agaasimaha dabagalka iyo hantida mudane Xamza Cabdi Aadan iyo agaasimaha guud ee cashuuraadka mudane Guuleed Axmed Yuusuf. Warbixinta hantidu waa ay ku xusan tahay ayaa ah mid sharciyeynaysa wixii hanti ah ee uu leeyahay qofka mas'uulku. Waxaana gabagabadii shirkaasi uu agaasimaha guud ee cashuuraadka mudane Guuleed Axmed Yuusuf uu gacanta kaga riday agaasimaha dabagalka iyo hantida warbixinta ay ku xusan tahay wixii hanti ah ee uu leeyahay. Waxaana sidoo kale agaasimka baaritaanada iyo hantida ay shirkaas la mid ah ay ku qabteen agaasimka qasnajiga si ay ugu qaybiyaan mas'uuliyiinta kala duwan waraaqadaha lagu buuxinayo ama lagu qorayba wixii hanti ah ee ay leeyihiin. Waxaana labadaas shir ay ahaayeen kuwo si guud ahaaneed jawi wanaagsan ku dhacay. Waxaana agaasimaha dabagalka iyo hantidu uu u macneeyay dhammaan mas'uuliyiinta xeerarka ku xusan iyo qaabka waraaqaasi ay u buuxinayaan. Sidaan qodobada warkaba kusoo sheegay, waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo taraya iska horimaadyada u dhexeeya dhalinta falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanku uu aqoonsaday magaalada barakeysan ee Quds inay tahay caasimadda Israa'iil. Haddaba sidii aan wax badan ugu ogaan lahayn qodobkaas, waxaan wax ka weydiinaynaa waa Ciise Ibrahim oo isti jooga igula soo noocay Ciise Abay wanaagsan. Hadii labada Maxamed maxaa haddaba Ciise oo keenay isku hor imaadiyadan iyagu soo taray muddooyinkii u dambeeyay una dhaxeeya dhalinta falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil, iyadoon ognahay in waqti aan sii fogeyn ciidamada Israa'iil ay dugsi waxbarasho oo dhalinta falastiiniyiinta ku dhigtaan ay sidoo kale burburiyeen. Maxamed oo waxaa lagu macneyn karaa guud ahaan oo warbaahintu ay ka faallowdaan in arintan amba xamaasadan ee yahuuda iyo falastiiniyiintu ay kordhay baryahan dambe ka timid kadib markii Mareykanku uu aqoonsanaaday in Quds ay tahay caasimadda yahuuda, waxaa kordhay iska hor imaadyo labada dhinac isku bartilmaameedsanayaan oo ay ku dhinteen maanta 23 falastiiniyiin ah iyo 2 Israa'iiliyiin ah. Waxaa sidoo kale kordhay rabshadaha iyo colaadaha ka taagan Cisjordani halkaas oo lagu soo waramayo in dhalinyar falastiini ah oo 17 jir ah loo toogtay kadib markii uu weerar midi ah uu ku dhaawacay askari Israa'iiliya. Maanta sidoo kale waxaa ka jira Betlehem iska horimaadyo u dhaxeeya dhalinyaro falastiiniyiin ah oo rayid ah iyo ciidamo Israa'iiliyiin ah oo hubaysan. Dhalinyaradaasi haddaba oo dibadbaxyo ka wada goobahaasi ayaa muujinaya carudooda ku aadan dilalkii loo geystay da'yar badan oo falastiiniyiin ah xilli Rondo Military yuhuudu ay ka wadeen xaafadahaasi ee magaalada. Maalintii shalay ayaa sidoo kale ciidamada yahuuddu Maxamed oo sidoo kale ay dileen amba ay toogteen wiil yar oo falastiiniyiin ah halka tiro kale oo intaasii ka badan ah ay ku dhaawaceen xilli dibadbaxyo dhalinyaradaasi ay ka wadeen oo kaga dhawaajinayaan amba ka dhawaajinayeen erayga ah waa in falastiiniyiinta la dhowro oo xaqooda la ilaaliyo sidoo kalena xasuuqa laga daayo. Xamaasadan haddaba sida soo sheegtaba ee badatay ayaa loo aaneeyaa kadib markii Mareykanku uu aqoonsanaaday Quds in ay tahay caasimadda Israa'iil. Isla wararka caalamka Ciise aan ku socono, midowga reer Yurub ayaa waxa uu rabaa in uu xayiraad isagu saaro dalka Ingiriiska. Haddaba maxaa keentay xayiraadaasi iyadu la rabo in la saaro dalka Ingiriiska Ciise? Runtii xayiraadan midowga Yurub ay rabto in Ingiriiska ay saarto ayaa ah kadib markii Ingiriiska laga codeeyay in ay ka baxdo midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa ku guday jirta haddaba in xayiraad ay saarto dalka Ingiriiska waqtigan oo ah xilli lagu hawlan yahay kala guurka midowga Yurub iyo Ingiriiska oo ay ku xigto si taam ah in Ingiriisku uu ka baxo dhammaan midowga Yurub 29-ka bisha Maars ee 2019. Qorshahani ayaa ah mid
guddiga midowga Yurub ay ku macneeyayso 21 bilood ee harsan in Ingiriisku uu dareensanaado qiimaha midowga Yurub ee dhanka ganacsiga iyo dhibta uga iman karta Ingiriiska u jirka xeerasha xiriirka ganacsi ee midowga Yurub. Sidoo kale waxa laga rabaa in Ingiriisku uu hoggaansanaado xeerasha iyo nidaamiyada ka bixitaanka midowga Yurub. Hase haatee xayiraadan boqortooyada Ingiriiska ayaa u aragta in caadi ahayn oo la isku dayayo in la xakameeyo London maadaama qodobadaasi oo dhan ayna ku xusineen heshiisyadii ee la galay ee xilligaasi oo ah in midowga Ingiriisku ay ku dhawaaqday in ay ka baxayso midowga Yurub. Dhanka lana ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa marnaba iyadu ka jawaab celin xayiraadan cusub ee midowga Yurub ay ku dhawaaqday, balse dadweynaha Ingiriiska ayaa u arkaa in la rabo in la xakameeyo ganacsiga midowga Yurub. Madrid ciise dawadaya qodobkaas ay dabayaan warkiga caawa ku saaf mareena warkani kulamid ah intaan ku kulmi doona waxaan idin ku dhaafinaa habeen wanaagsan.